بسم الله الرحمن الرحيم كولانتي وعن وناكسن إذا لهان تيم بدا وديال كسو دوادة برنامج كرالين يرادا وعلا بحضان وكل مركي لسوق غارا آد كلاسو أتانجو بلان تي في برنامج كان تطبعات كم وحادين سو دياري هل كان إذا كلاسو أسين دوناني ومحمد جوهر وحين دكاق إيمانا يا حارنتو أو تي في وكل يهي مقرادة مقدشو تطبعات كم وحاكسو قادن دونا أودا لان يرادا يكل يهين كاقيم قادشادة دورشو إنكا ينغو أوغي نودل كانو غلا يوحي لدورشو waxaan ka hadli doonaa fursadaha ay ka heli karaan ay ka qayb qaataan golayaasha baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dawlad goboleedyada sidoo kale tan maxaa u furan inay ka qayb qaataan dardargelinta doorashooyinka dalka dhalinyaradu waa hoggaamiyaha bulshadani hibaneeso iyo halyeyga dalkani uu baahi qabo muhiimad xoogan bay u tahay dal walba inuu yeesho daayir fagaaraha siyaasadda ka muuqda qaybna ka ahaada masiirka ummadooda dhalinyaradu waa halbowlaha iyo hanaqaadka ummad walba oo bulshooyinka aadanaha ka mid ah masiirka iyo meelmarka bulshada tanaaday waxaa tiir dhaxad u ah dhalinyaradooda samatariska ah haldoorkii hilaabtay ee halganka aynu ku harsanayno heegsigiisa liyay waxa ay ahaayeen dhalinyaro dareentay mas'uuliyadnimada damqayso halganka waxaa qiraal ah in bulsho walba oo adduunka ka jirta mustaqbalka ay leeyihiin uu yahay dhalinyarada toogan isla markaasina inta badan waxaa lagu sifeeyaa madaxda bari sida aan ka maqalay waqtiyo badan siyaasiyiinteena si ay ugu juxansadaan goobaha ay dhalinyarada kula kulmayaan dhalinyaradu waa muraayada iyo masiirka bulshada waxaa muhiim ah inay dareento rajada ummadda Soomaaliyeed ay naawulayso inay tahay dhalinyarta aqliga cududa iyo cilmiga leh ee waqtiga nool waa maxay doorka dhalinyartu ee siyaasadda tamarta ugu badan ee dalkeenu waa dhalinyarada aqoon iyo karti toogan u leh ka qayb qaadashada hoggaanka dalka iyo fagaarayaasha siyaasadda waxaana tan kaliya ee dhalin karta isbeddelka quman iyadoo ay jiraan fursado dhaqaale aqooneed iyo xurriyadeeda markii loo eego dhalinyartii ku dayashada muneed ee duruufaha iyo duurgalka isbeddelka ku keenay in dhalinyaradu ay kaalin ku lahaato siyaasadda waxay dardargelin kartaa hanaanka maamul iyo hamiga bulshada ee aan ku tanaadayno horumarka nolosha awgeed kaalinta dawladda iyo siyaasiyiintuba ay ku leeyihiin nolosha qofka iyo bulshadaba waa mid aad u weyn waxaana kordhay ku tiirsanaanta dawladda maadaama ay maamusho gacantana ku hayso waxbarashada mas'uulna ay ka tahay nabadgelyada iyo amniga bulshada sidoo kalena ay maareyso arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ayna go'aamiso xiriirka ummadda ay la leedahay ummadaha kale haddii ay ahaan lahayd xaalad dagaal iyo mid nabadgelyaba intaas aan soo sheegay oo idin waxaa laga dheehan karaa in masiirka qofku uu ku xiran yahay kuna gowracan yahay dawladda sidaas darteed waxaa boon in qofka dhalinyarada ah uu u dhig lahaado siyaasadda una xaqiijiyo himilada naftiisa ee ku aadan hoggaaminta bulshadiisa dhalinyaradu waxay leeyihiin awood badan oo ka caawinaya inay sida ugu wanaagsan u hoggaamiyaan dalkooda ay ugana qayb qaataan siyaasadda haddii aan isku dayo inaan wax ka sheego fursadaha ay haystaan waxaan ku soo koobi karaa waxay leeyihiin awood jir ahaaneed iyo mid naf ahaaneed taasi oo fududaynaysa inay geli karaan loolan iyo adkaysi fara badan siyaasaddu waxay keenaysaa in lala shaqeeyo lagana dhex shaqeeyo kooxa iyo urura kala gedisan xilligaas ay marayaan awgeed dhalinyaradu waxay aad u jecel yihiin inay ka shaqeeyaan kooxo kooxo iyo isbahaysi dhalintu waxay jecel yihiin in lala jaanqaadaan horumarka isbeddelka dunida gaar ahaan tiknoolojiyadda iyo cilmiga taasina waxay u suurtagelinaysaa inuu noqdo qof wacyi leh dhalinyaro ka mid a kuwa ku nool magaalada muqdisho ee qaybna ka ah warbaahinta dalka ayaan wax ka weydiiyey kaalinta ugu aadan inay ka qayb qaadataan doorashooyinka dalka isla markaasina farqiga u dhexeeyey xilligii 2016 iyo maanta oo la marayo 2021 waxaana ii sheegeen inuu farqi weyn u dhexeeyo isla markaasina ay kala duwan tahay qaabka ay wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed doorashooyinka dalka waatay maxamed aad baad u mahadsantahay dhalinyarada Soomaaliyeed marka laga hadlayo dabcan anigu waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay yihiin mulkilayaasha dalkan waana jiilka keliya ee maanta uu dalkan u baahan yahay waxaan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay 77% ay yihiin tusaale ahaan oo kale guriga ay ku nool yihiin 10 qof inay 7 ay yihiin dhalinyaro ay yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waa ta koobaad inay iyaga laftigoodu ay masabada xilalka xildhibaanada Soomaaliya iyaga laftigoodu inay su sharxaan halka iyagu qof ay dooran lahaayeen
een waxaan arkay een maxamed oo 2016kii ayaa waxaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku biiray ergadii xilligaasi wax soo dooranaysay xildhibaanada 2016kii waxa dooranayay ala xildhibaan 11 dhalinyaro ayaan arkay een qof musharaxa codkooda siinaya dibaatada weyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhacday ee anigu aan arkay ama si goobjoog ah waxa kamid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed qofkii markuu si soo taageey lacag bay ka qaateen lacag markay ka qaateen ee ay dooreen uu kursiga ku fariistay bishii ugu horeysaba telefoonadii buu ka dhasay sababtuna wax kale ma ahayd waxa uu yiri maalintii lay dooranayay dabcan de lacag bay ka qaadateen marka xildhibaanka wuxuu isu fahmayaa inuu yahay xildhibaan de lacag kursiga lacag soo siistay lacagna uu ku joogo maalintaana qofkii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed codkiisa keybsaday laakiin haddii aanu maalintii aanu lacag ku xiri lahayn oo ku xiri lahaa xildhibaanadii tartamayay kursiga u tartamayay uu firi lahaa aqoontiisa howlkarnimadiisa iyo daacadnimadiisa lacagna aanu ku xiri lahayn dee telefoon wuu ka qaban lahaa wuuna la xiriiri lahaa wuuna ogaan lahaa inuu yahay xildhibaanka dabcan ku matala golaha shacabka sidoo kalena inuu yahay xildhibaan qaran ayuu ogaan lahaa laakiin marka qofka dhalinyarada ah uu nasiib u helo inuu ergada ku jiro ee uu lacag qaato arrintaas waxay noqonaysaa arrin xagaldaacinaysa hadafkaagii iyo qofnimadaadii marka waxaan soo jeedinayaa aniga dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku biiraysa ergooyinku in ay u fiiriyaan qofka marka uu musharax yahay tusaale ahaan oo kale kursiga 4 qof u sharxayeen waa in ay ku beeskareeyaan ama se ay ku saleeyaan inuu qofku leeyahay aqoon karti hufnaan iyo daacadnimo laakiin haddii aad tiraahdo maalinta uu codeynayo jeebka igu shub oo kala hadh wuxuu sido waxay noqonaysaa in aad hogmaran aad dooratay markuu muddo 7 kursiga ku fadhiyana taleefanka ayuu ka dhansanayaa sida dhacday 2016kii dhalinyarada Soomaaliyeed kaalinta kale ee kaga aadan doorashada iyadana waxay tahay arrinta koobaad ee muhiimka waa ee dalkani aad kuugu oomayahay oo ah nabadgelyada dhalinyarada Soomaalidu waa noognahay oo dalkani waxa uu gelayaa ama se insha Allah la rajaynayaa in uu fooda saaro ama se dhabaha cagta saaro in doorasho la aado dhalinyarada Soomaaliyeed waxa laga rabaa iyago oo dhinacna ku codeynaya dhinacna musharaxooda raadsanaya dhinacna iyagu ay sharxayeen haddana in ay nabadda ay mid u noqdaan oo u walaaloobaan waxaan noognahay nabaddu inay tahay waxyaabaha kaliya ee dalku horumari karo dadna ku horumari karaan adduunyadana aynu wax kula qaybsan karo haddaad tihiin dhalinyarada Soomaaliyeed marka waxaan soo jeedin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed in ay markasta number 1 ka dhigaan nabadda iyo siduu dalkan isugu xidhnaan lahaa iyo sidii kooxaha nabadiidka ahaa meel looga soo wada jeesan lahaa dabcan dowladda Soomaaliya garbaha ay ku duushaa waa dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ciidamadu aanay haysan xuraan ay ka helayaan dhalinyarada Soomaaliyeed dabcan ma heli karaan ama se nabadda ma sugi karaan marka waxaa loo baahan yahay ciidamada laftigooda iyo hay'adaha ammaanka in dhalinyarada Soomaaliyeed ay garab taagnaato oo markasta ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay caawiyaan marka waxa aan uga socdaa aan ku soo gabagabeynayaa maxamed oo markasta dhalinyarada Soomaaliyeed anigu waxa ku boorinayaa in ay nabadana ka shaqeeyaan kuraasida ama se masabada loo tartamayaan ay u tartamaan iskana dhaafaan in ay lacag ay ku xiraan qof musharaxa laakiin ay ku doortaan daacadnimadiisa hufnaantiisa iyo in uu dalka ka saari karo marxaladan uu ku jiro noqonna karo qofkani in uu yahay xildhibaan maamasad cabdisaqow ma la dhihi karaa 2016kii iyo ilaa hadda maadaama soo joogtay dhalinyaradu way ka duwan tahay dhalinyaradii 2016kii dooranaysa waa hadda ilbax fiican bay heleen maadaama dalka u soo joogeen 4 sano oo si toos ah ay ula socdeen siyaasadda dalka marka ma la dhihi karaa saameyn ay ku yeelanaysaa horumarkay ka gaareen dhanka siyaasadda dhalinyaradu maxamed aad baad u mahadsan tahay waa su-aal aad u fiican dhalinyarada Soomaaliyeed waa runta 2016kii iyo hadda muddo dheer ayaa u dhaxaysa markasta oo dee waddadu dheeraato ama se sanadba sanadka ka dambeeya dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa koraya aqoontooda iyo caqligooda wuu koraya marka qofkii taagnaa 2016kii aan dabcan waxba ogeyn waxa laga yaabaa maanta inuu akadami yahay inuu wax bartay inuu dahaana koray waa suuragal marka lama odhan karo laakiin waxaan odhan karaa dadalka laftigiisu Soomaaliya sanadba sanadka ka dambeysa waa dal soo kabanaya waxaan ognahay dalku inuu soo maray burbur xoog leh laakiin hadday tahay haadihiisa dowliga iyo hadday tahay dalka iyo hadday tahay sida adduunyadu noola dhaqanto inaynu sanadba sanadka ka dambeeya aynu soo korayno
المو مركو الشو نبتا لو قبتا كبعدي ولا قرداديا كبعدي وفريستا كبعدي وغرغورتا مركا وحنو كجرا اند وينو ديبينو سو دلاناي وينو ببري سيدي المر دشي اينو دلاناي وا كسو غدبنا نبتا لاينو قبتاي وا كسو غدبنا وينو غرغورناي وحنو حدا استاغناي لكن سوتكي اينو الدنيا اما سي دولدها وا وين عالمكا وحلا قيبسن لهين اين ييرو لا سي جرا marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed yaa la niyad jabin anigoo dhalinyarada Soomaaliyeed in ay wax barteen in ay wada academic yihiin dhamaantoodna aan ku karsoonahay waxaan rajaynayaa in iyaga laftigoodu ay ka muuqdaan kaalmaha ugu sareeya dalka bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa maxamed ismaan abdi dhalinyarada wax badan baa uga furan oo uga aadan inay ka qayb qaataan doorashada la filayo dalka inay ka dhacdo waayo dhalinyarada iyaga ayaa ugu badan bulshadeena waxaa la yiraahdaa boqolkiiba waa 75 marka dhinac walba ama amni ha noqoto ama ka qaybgalka doorashadaas ani si gaar ah waxaan u xusi lahaa maadaama hadda doorashadan ay ka duwan tahay doorashadii hore oo boqol iyo kow ruux oo erga ay dooranayaan xubinta baarlamaanka harba inaan ku biiriyo in ay ku fiiriyaan qofka ay dooranayaan aqoontiisa waxgalkiisa ilaan qof kastaahay meel iyo bulsho iyo deegaan doorasho uu ka soo galay ayuu leeyahay hadda waxaanu haynaa dad meeshii laga soo doortay iyo dadkiiba 4 sano aan arkin ama ka badanba marka inay kala doortaan qof maalinta doorashada kaliya ugu horeyn doonta inay is arkaan oo ugu dambeyn doonta iyo qof bulshadii dib ugu soo laaban ka doono oo anfac leh deegaankii dawladdi dhexe dawlad goboleedkii iyo heer maalarada adduunyadii waxa taa inuu uu magaci Soomaaliya uu ku mateli karo marka qofka nooca uu noqonayo quality dhinacaas inay dhalinyarada maxaa la raadaa ay wax ka fiiriyaan oo aysan u fiirin guriga uusan qaadin dhinacaas aan isla dhihi lahaa ani si kooban iyaga laftirkoodu waxaa hor yaala ama sanadka ay ku dardargelinayaan istoor ay soo saxaan oo xilka baarlamaanada Soomaaliya qayb ka noqdaan labada marka dhalinyaradaas ku imeynaya xildhibaanada qayb ka noqdaan maxaad ku la talinayaa maxaad ku la talinaysaa wallaahi wax fiican waa in dhalinyaradu ay qayb ka noqdaan inkastoo aan challenge badan ay jirto oo la tartamayo tartankaas inay qayb ka noqdaan oo waa ku dhiirigelinayaa waa wax fiican waana waxaan ku faani doonaa hadii in baarlamaanka soo socda ay dhalinyaro wada noqdaan dhammaantood oo waxaa la yiraahdaa inaysan cabsan inaysan waxaa la yiraahdaa dib soo eegin hore ay u socdaan tartamaan tartanku wuu fiican yahay marka inay taas iyadaana aad u bogaadinaya markasta hamiga oo dhalinyaradu weyn yahay waxaad arkaysaa kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba in ay han weyn iyo riyo weyn ay ku riyoonayaan oo ay aada u jecel yihiin inay siyaasadda qayb ka noqdaan ka qayb galaan waayo markasta waxaa la yiraahdaa laga soo bilaabo waxbarashadoodii hoose ilaa iyo sare waxaa la yiraahdaa dadkii berri hoggaamin lahaa waa idinka oo dhalinyarada ayaa la yiraahdaa marka dee waxbarashada la jooga marka fursaduhuna markasta way jiraan laakiin way maxaa la yiraahdaa percentage-ka ay ka helaan baa yar marka taas iyadaana ma dhihi karno oo markaaba fursada badnayd hadda fursada yar iyo annagoo ku kala qaadeen waayo hadda doorashadu weli ma aysan dhicin hadda lagu socdaa goorta iyo waqtiga ay wax dhacayaan
بري بري دم بيوخ وما وقتين كرنا لكن وح مهم كا وحيتا إن دمان اليرو إني إيسان كعاجزين أو إيسان كبقينو أما هالنقطة نقال هاني يا أمن هاني وحول به أو رزقه لقاته أو لقى طيب قال دوره شدو مركان اليرو سيداس ما ليه لعشي قوة بيش عالم كويدا لفتر كيدو قيب كا أو دولة ديو حنان كا دور شدو تاق يرتو ودن كو حكا جيرا تاق وحكا درنا يا كجيرو أوارا كجيرو ومارك قارو حجيرو ناشنال ديساسترز كا سيدو فتهاد دو بيادا كجيرو دقال وحجيرو الشباب مركب لن يردو محل رهدا وإني فيريان عقبادها اي فرصدها جيرا اني محل هذا تصالة هان ضدك صو رأيك هان نقضيان وضدك متليا هاو اما محل هذا مركز ان اي افيريان قف باهيداس ودنك كجيرو سي ودنية دا محل ضد نمالي ايو اقون ايو اي ارقنما كجيرتو قف كان اوغفل علين كرا مركا او وقدم بين وصوبي ربار لمن كصوص عدد إلهيرا بسم الله الرحمن الرحيم وما سنتهي محمد جوهري رنتي سؤال واناكسنا ايوي دي سي سؤال شاسو حلقان مهمة ان لغا حدلو رنتي دلن يرادة صوماليات لباتو انفربادان اي صومرين او لنعيك لدوان له هادان الدلك وحاواي لنا عهر مركو كسو عدا وحا مهمة ان اي قيبو انك قاتان سياسة دا يدور شد الدلك دولد فدرال كان يدن رونتي وحي سيسي كالين مهيما سيد اللي يرادا اي مركاسي دور الشدا اي سياسة دا اي قيبوين اي كغا نغضان ميل يعني رونتي لوجي دن اي كغا سوا مغضان مركا اني عراكتي اهان وحي إلا تهيين دالي يرادا ايهين ما دام بقولكي بتضباطن ايشان اي برشدا اي كيهين غارهان سوماليا هذه أي معنا كالين وين أي كقاطان أما أي كلج يشان وحقيقي مقارنة سين هرمر وين الجاريو أو رنتي لنا أمني السياسة دا نقالها إنه كوب عيسوتوه لأن يرادو وحي هايان إنرجي بدن أما تمر بدن هايان مركا هذه أسو جيسان إن سياسة دا ما دورشة دا إقاب كنا قدر نحن سلاي هاي برشة دا وحقو تلابسنا إسا هرمر وين تمام مثلا هذه دائرة لو كل حي تركي دورشاي أدرك العادي قيمة طريرة ذاك حيان برجدي يعلو صدر غير كلا إن دور كنا سيدو كريو وحي قوة لأنه مصدر مركا حاسلة كل دوين غير ذاك اللي جاسي قوة هذا أرتها دلك ترتيب ترتيب أيو يعني هرمر أسمين هيا لابد يكون لحي يتوبان كي دلن يرادو بقيبه كأهايان إنكا سوائشن كوب بندين سياسة دا لكن هادو وحا موقان إيسان دلن يرادة أي فهمين مهمة دا إلا دا إن سياسة دا قيب لغا قاتو وانا أركيسا إن مركي دلن يرادة أي كسوة بيرت سياسة دا رنتي وحال الدريمة يا هرمر يو براري sidoo kale dhalinyaradu hadii dhinaca kale loo adeegsadana oo ah in yaani dibka lagu shito oo qayb ay ka noqdaan colaada runtii qayb weyn ay macnaha ay ka qaadan karaan hadii siyaasada la dhahan runtii horumarka qayb weyn ay ka qaadan karaan marka aniga waxaan isleeyahay 2006 ilaa hadda 2020 la marayo waxa ay muuqanaysa farqi weyn oo ku aadan in dhalinyarada ay qayb ka yihiin siyaasada marka runtii waxaan ku boorin lahaa dhalinyarada inay meel fadhiga iyo fadhi ku dirrada ay ka soo gudbaan ama ay ka soo baxaan ay yimaadaan masraxyada siyaasada qayb weyn ay ka qaataan sidii kaalin ay ugu yeelan lahaayeen horumarka dalkooda ayna meel weyn u gaarsiin lahaayeen oo ma sabtay mixligii ma dirgirin inay u soo jeedaan hadda waxa soo jeedaa sanad ayra albaab oo dabcan soo jeedaan inay gooyaasha baarlamaanka ay ka noqdaan sidoo kale kana ay deegaanka kala duwan soo shaqeeyaan marka haas haas qoratan la yaraasay
marka hore waa bogaadinayaa in dhalinyaradaasi ay fahmaan muhiimadda ay leedahay in siyaasadda lagu soo biiro marka waxayna ku tusinaysaa sida marba marka ka dambeysa oo dalka macnaha oo isku bedelayo horumarkiisa ama oo markaasi nabad iyo baraare iyo loo gaarayo runtii dhalinyaradana markii hore waxyaabo kale isaga mashquulsanaayeen laakiin hadda waxaa runtii arkaysa dhalinyaro badan oo yaani u soo tafixiyay inay siyaasadda qayb ka noqdaan marka sidoo kalena waxay yareynaysaa arintan in dhalinyaradu waxyaabihii kale ay ku mashquulayeen ay ahaa inay tahriib aadaan in fadhi ku tirirada ay joogaan ay yareynayso in siyaasadda ay ku soo biiraan ayna qayb ka noqdaan horta dalkan waxaa runtii udub dhexaad u ah dhalinyarada waxaa meel fog ama dhibaato badan ka soo maray dhalinyarada waxaana dhibaatada ugu weyn ee dalkan ay soo martay markaasi ay wajaheen dhalinyarada marka waxaan dhalinyarada ku boorin lahaa ama aan ugu baaqi lahaa inay siyaasadda qayb ka noqdaan horumarka qayb ka noqdaan institutionada kala duwan ee dowladdana ay runtii ay ka soo muuqdaan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii dhalinyarada ood kala socoteen Jubaland TV barnaamijka toddobaadkan waxaa ku soo qaadanay doorka ay dhalinyaradu ku leedahay doorashooyinka islamarkaasina ay uga qayb qaadan karto barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina halkan idin kala socodsiinaya anigoo ah maxamed joohar intaan barnaamijkan mid lacayna ku kulmi doono waa bahdii Jubaland TV muqdisho idin leh horumar dhalinyaro insha allah.